madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhagax dhigay shan waddo oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgelinayo caasimadda garoobe ee maamulkaasi. Waddooyinkan oo uu dhagax dhigay madaxweyne Dani ayaa kala ah waddada Teksom Tawfiiq, Injida, Jidka Sodonka iyo Wadajir, kuwaasi oo dhammaantoodba la saari doono laami. Madaxweyne Dani oo ka hadlay dhagax dhigga waddadan ayaa sheegay inay marar badan ay dhacdo in waddo la dhiso bilooyin gudahooda ay ku burburto, waxaana uu sheegay in hay-adaha dhisaysa waddooyinka oo uu ku booriyey in waxyaabihii lagu heshiiyey ay ku dhisaan waddooyinkan. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in ay jiraan waddooyin kale oo hore loo dhisay oo xilligan u baahan in la dayactiro, waxaana gudoomiyaha gobolka Nugaal duqa caasimadda garoobay inay dib u dayactir ku sameeyaan waddooyinkaasi. Oo xisaabtanka mashruuca fuliddiisu in waddo la dhiso mararka qaarkood waa lagu guuleystaa, laakiin in waddo sidii loogu heshiiyey u fusha oo hadhow dhibaato la timaado oo burburta ayaa soo badbadatay. Marka waxaan rajaynayaa standardkii lagu heshiiyey in uu u fulo, maintenance-ka iyo dayactirkuna uu joogto noqdo. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waddooyin badan oo hadda sidaas oo kale loo dhisay oo waxaa jira u baahan marrabaad in la dhiso. Marka gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka howlaha guud gaar ahaan iyo maayarka iyo golihiisa deegaanka dhammaan, waxaan ka rajaynayaa shaqadaas inay siday tahay in loo qaban doono haddii ilaahaydno. Marka runtii waa magaaladan oo kobcaysa oo runtii xarun u ah Puntland, magaalo madaxdii Puntland ah, oo aan rajaynayno magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan oo ugu ballaaran ee Soomaaliya inay ka mid noqon doonto. Waxay u baahan tahay in aada loogu fara adeego habraacyada mashaariicaha loo fulinayo si ay u noqdaan kuwa dhaxalgala oo muddo sii jira. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.